dhalinyaro isu xilqaantay sidii ay dib ugu soo nooleyn lahaayeen ciyaarihii ay Soomaalidu caanka ku ahayd waxa ay jiibta iyo jaantaba iskula heliyaan si ay waqti badan ku soo bixiyeen barashadeeda. Waa barbaar la magacbaxday Soomaal Academy. Waa koox ka kooban wiilal iyo gabdho oo fadhigoodu yahay magaalada Garoowe. Waxaan barbilowga sheekadanba ka soo bilownay halkan oo ah meesha ay ku bartaan ciyaarta. Waxa kooxdan macalin u ah wiil daayar inta aan la joognay bahdayada TV-ga Universal waxaan daawanaynay xiisaha ay leedahay ciyaartan. Macalinka kooxda Mubaarak Abokar ayaana ii sharaxayaa bal ciyaaraha uu ku tababaro kooxda iyo sida ay ugu hirgashay inuu soo saaro dhalinyartan. Hadan ku faahfaahiyo ciyaaraha aan barano, horta ciyaaraha ay ugu farabadan yihiin ciyaaraha aanu barano kolley eeg Soomaalidii dhaqankii way isla leedahay, Soomaalidi bay wadanahay moogtay. Marka uma xisaabino dhaanta laga leeyahay, xaggaaya shiri baa laga leeyahay, xaggaaya siidic baa laga leeyahay, halkaa koox dhaqan baanu nahay, isu aasaastay marka koox dhaqan. Markaanu ciyaarihii oo dhan waan wada ciyaarnaa, haday tahay dhaanto, haday tahay shirib, iyo haday tahay saydiciba. Ka macalin ahaan kolleydee bulshada anagu waxaan ka dhisannahay Puntland baan ka dhisannahay, siiba Garoowe waan ka dhisannahay. Marka dhammaan dowladda Puntland iyo shacabkeeda waxaan leenahay Soomaali Academy, idinkay idin dhisan tahay, idinkay idin ciyaaraysaa, idinkaanu idin naga sugaan idin leenahay haddii ilaahay ka dhigo ciyaaro qurux badan oo qiimo leh. Mahad Cabdi Kaafi oo ka mid ah asaasayaasha kooxda iyo gudoomiyaha kooxda Sakariye Mubaarak ayaa labaduba waxa ay ka sheekeynayaan dhalinyaradan oo iyaga qudhoodu ay ka mid yihiin sida ay u soo saareen. Gudoomiyaha ayaana weydiiyey sida ay u shaqeyso kooxdu marka ay ku jiraan shaqooyinkooda gaarka. Goortii laga hadlo horta ururkan Soomaali Academy waa urur dheela ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka aanu dalkeena hooyo Soomaalidu ay asal u lahaayeen. Ciyaarahaasoo kala duwan oo noocyo badan ay dheelaan, waxay dheelaan ciyaarta jaandheertii, waxay dheelaan saylicigii, waxay dheelaan dhaantadii, waxay dheelaan batarkii. Dhalinyartaas muhiimadda ugu weyn oo loo aasaasayna waxa weeye inay soo nooleeyaan ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka aanu lahayn, iyo aysan ka jirin guud ahaanba Puntland inaan laga dheelin ciyaarahaas ay sii dabar go'ayaan. Kooxda Soomaali Academy oo koox dhalinyaro ah oo koor isu xilqaantay inay dhaqankeenii lumay ama dhaqankeenii oo sii faraha ka sii baxaya inay soo nooleysiiso. Sakari, kooxdu inta qof ay ka kooban tahay? Kooxdu hadda waxay ka kooban tahay kooxda Soomaali Academy waa 15 qof. Waxaa gabdha ah 8 gabdhood. Shuruuduhu horta kali way badan yihiin. Shuruuduhu ururku xeerarka ururku adigu 4 way gaarayaan xeerarka ururku oo uu koo ka yahay qofku waa inuu yahay qof xagga waalidka u fasax ka haysta. Waa midda labaad caafimaadkiisa u taam yahay. Labada ugu waaweyn waa labada. Gabdhaha kow iyagu ciyaarta marka ciyaarayaan masli waxaa oo haddeerna soo aragtay xijaab inay ku ciyaaraan waa kow. Waa labo wayna dhanka waalidka fasax ka haystaan caafimaadkooduna uu taam yahay. Salma Axmed waa mid ka mid a gabdhaha bila kooxda, waxa ayna muddo yar ku baratay hab ciyaareed cajiib ah oo iyada qudheedu ay aaminsan tahay inay tahay xidigad isku kalsoon. Waxa ayna ii sheegtay inay wax kasta marka la baranayo ay leeyihiin caqabado aan raaxana lagu helin. Waxaan ka mid ahay dhalinta Soomaali Academy. Waan jeclahay inaan ciyaaro, weligeyna waa jeclaa, waa ku hamin jiray in aan hidiya dhaqanka ah ku biiro. Run ahaantii waxaanahay dadkii lagu aasaasay, weli dad cusub nagumaysan soo biirin, laakiin dadkii aanu aasaasnay un baanu nahay. Si fiican oo ciyaaray sababtoo ah waxaa igu dhiirigeliyay mar walba oo garabkayga taagan oo maxay tahay ibara ciyaarta macalinkayga Mubaarak. Run ahaantii waa qof waqtigiisa noo horay, waqti badanna geliyay, nagu dhiirigeliya mar walba garabkayga taagan. Way jireen inaan marka hore garan waayo, inaan jirkayga furfuri kari waayo, inaan isku keeni kari waayo, inaan xanaaqo oo meel faristo aan kawa tago. Waxyaabo badan way dhacdaa, laakiin alxamdulillah hadda isu kay toostay oo ku haystaa. Dhanka waalidka oo aan weydiiyey sida ay u arkeen ayay sida tan kaga jawaabtay. Run ahaantii kolay gabar baa ahay, waalidka ima ogola waxyaabahaas qaarkood, laakiinse waxaan isku dayay inta aan ka dhaadhicin karo inaan ka dhaadhiciyo. Aakhir waan ka dhaadhiciyay, xitaa heer waxaan gaadhay intaan xafiiska ku tababaranaya aan keeno anoo xijaabkayga wato oo tababaranaya ay arkaan marka ay qanacaan. Ciyaar ma aha marka aad doonaysid inaad kaga dhabayso qayb ka mid ah riyooyinkaaga. Waxay dhalinyaradani ku fakarayaan inay hiigsadaan heerka u sarreeya ee laga gaaro ciyaaro dhaqameedka. Waxayna ii sheegeen in aysan ku qiimeyn ciyaaraha ay ciyaarayaan gobollo, balse ay muhiimadoodu tahay soo nooleynta dhaqankii ay Soomaalidu lahaayeen. Jaandheer, shirib, dhaanto,
iyo seelici intaba waa ciyaaraha ay sida aadka ah u soo bandhigeen nimca xasan bakaal wararka universal garowe